kulanti wacan daa wadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdisaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi maraykanka ayaa waxa ay warbixin ee ka soo saartay duqeymo ay ka fulisay qaybo ka mid ah gudaha dalka soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kororka ku yimid tirada dadka soomaaliyeed ay qayb ka qaadan karaan horumarka ay ku tilaabsanayso dhanka dhallinyarada maadaama inta ugu badan soomaaliya lagu tilmaamay inay yihiin 70% dhallinyarada dadka soomaaliyeed barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadal madaxweynaha soomaaliya uu ka jeediyey kulan looga hadlayo horumarinta sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarunta safaaradda dalka soomaaliya ee ku leedahay dalka faransiiska xilli ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo booqasho uu ku joogo dalkaasi faransiiska barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadallo halka laga jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan soomaaliya iyo UNDP oo wada socday mashruuc wax u taraya nolosha dadka reer miyiga haddaba maxay tahay mashruucaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dilal ka dhacay muqdisho iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka shabeellada dhexe barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeella tv waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenaha diradda shabeelle warka soo baxay taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika ee loo yaqaano africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka jubbada dhexe warkan ayaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda soomaaliya in maalimadii shalay duqeyn dhinacyo cirka ah ay ka fuliyeen degmada jilib oo ka tirsan gobolka jubbada dhexe islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab weerarkan ayaa maraykanka waxa uu ku sheegay inay ku dileen xubin ka tirsan ururka al-shabaab islamarkaana weerarkaasi aysan waxyeelo kasoo gaarin dad rayid ah dhinaca kale maraykanka ayaa sanadkan 2019 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyaan soomaaliya waxaana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee amnesty international warbixin ay dhowaan soo saartay ay ku eedeysay maraykanka in duqeynta uu soomaaliya ka wado ay ku dhintaan dad rayid ah iyadoona sheegtay in inta badan duqeymaha maraykanka uu ka geystay gudaha soomaaliya lala bartamaa dad rayid ah oo aan waxba garabsan dowladda maraykanka ayaa iyadu waxa ay ku doodaa in inta badan ee bartilmaameedkeeda droneka uu yahay xubnaha ugu muhiimsan ururka al-shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka soomaaliya waagaaka in daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle dowladda soomaaliya ayaa waxay dayactir ku samaysay safaaradda soomaaliya ku leh dalkaasi faransiiska caasimadiisa baris ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu booqday safaaradda soomaaliya dalkaasi faransiiska xasan cali kheyre oo safaaradda kula kulmay diblomaasiyiin ayaa waxa uu ka dhageystay warbixin guud iyo baahiyaha ay qabaan xubnaha ka tirsan safaaradda wuxuuna ballan qaaday in dowladda ay dayactir ay ku samaynayso xarunta safaaradda iyo hoogga safiirka ee ku yaalla caasimada faransiiska ee baris dowladda ayaa dhowaan waxa ay dhismo safaarad ka ibsa dalkaasi maraykanka waxaana qorshaha uu yahay in la horumar dhismooyinka safaaradda dalalka caalamka haddaba ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre markuu booqashada ku tegay safaaraddaasi ayaa warbaahinta waxa uga warbixiyey kusimaha safiirka axmed shire Prime Minister-ku wuxuu maanta nagu soo booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka France
waxa uu soo indhindheeyay xaaladda guud ee safaaraddu ay ku sugan tahay waxa uuna ballan qaaday in uu wax ka qaban doono muxuu ahaa dayactirka iyo horumarinta safaaradda wagaagayn daawadayaal wali waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle dowladda Soomaaliya iyo hay'adda UNDP ayaa mashruuc lagu horumarinayo nolosha reer miyiga ka oo ku kacay milyoon lacageed oo gaaraya 10 milyan waxa dhawaan la filay inay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya iyo mashruuca horumarinta qaramada midoobay ee UNDP ayaa bilaabay mashruuc la qabsiga cimilada oo gacan ka geysanaya in bulshada miyiga ku nool ay helaan biyo ku filan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalkana ku simaha ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guleed Khadar iyo wakiilka UNDP ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah u saxay mashruucan cusub oo 4 sano ah ayaa waxaa hoggaaminaya xafiiska ra'iisul wasaaraha waxana dhaqan gelinaya wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha mashruucan ayaa waxa uu ku baxaya 10 milyan oo dollar oo 8.5 milyan oo kamid ah ay ku bixinaysa sanduuqa adda deegaanka adduunka iyadoona 1.5 milyan oo soo hartayna uu ku bixinayo mashruucan horumarinta qaramada midoobay UNDP laba ama shan sano gudahood Soomaaliya waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin ka dhashay isbeddelada cimilada adduunka oo ay ka mid yihiin fatahaadaha duufaanada iyo abaaraha kuwaas oo ka qayb qaata barakaca bulshada saarana khatarta loogu jiro in biyaha iyo dhulka haddaba kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guleed Khadar waxa maanta aan mashruuc wax ka taraaya iyadoo Soomaaliya ay la halgamayso mar walba fatahaadaha webiyada abaaraha soo noqnoqonaya oo dhammaantood baa isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanka aan halkan hay'adda UNDP ku kala saaxanay mashruuc wax lagaga qabanayo hadday noqoto beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba inay ka faa'iideystaan u adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka wasaaradda biyaha iyo tamarta lagu dhisaayo awoodda ay u leedahay iyo saadaasha hawada ku saabsan isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku yeelan karo sidoo kale xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha sidii uu isagu xiri lahaa shaqada maaraynta iyo adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu leeyahay waxaan uga mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo fulinaysa mashruucan iyo GEF oo inaga caawisay UNDP qudheedu waxbay ku dartay waa bilow fiican mashruucani oo wax ka tari doona dhowrka sano ee soo socda in waxna laga barto aqoonna laga faa'iideysto lana sii kordhiyo la ballaariyo awoodda aynu u leenahay inaynu la tacaalno isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynaha uu keeno saaka shirki aan ku lahayn halkan ee SDRF qudhiisa waxaan kaga hadalnay lagagana hadlayay inaanan u baranun mar walba sugina inay fatahaada dhacaan dabadna ina barakiciyaan ina barabixiyaan haddana abaara dhacaan wax yar kadib ina barabixiyaan dadkii ay qaxoonti ka sameeyaan deegaankoodii ay ka baxaan oo ay ka qaxaan laakiin aynu ka baranno sideen uga hortagi karnaa u maamuli karnaa u maarayn karnaa masiibooyinka dhacaya ee biyaha fatahaya masiibooyinka dhacaya ee abaaraha soo noqnoqda waa bilow fiican waa ugu hambalyeynaya hay'adda UNDP iyo khubirada hay'adda oo Cabdulqaadir iyo ay ka mid yihiin sidoo kale wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waaxda agaasinka biyaha iyo isbeddelka deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka guul baan rajaynayaa xoolo dhaqatada ayaa ugu nugul isbeddelka ku yimaaday cimilada sababan u ah waxayna xooluhu ku tiirsan yihiin inay quutaan cagaarka ka soo baxa dhulka ka oo sababay roobka markuu yimaado
مشروعان او سيوين ولا شقين دون بولشدا يا سينا يا توبا لا حريرة ما مولدة دالادا يو إلى لنتا بيها مشروعان يا وحا ويا ميد بلاران سمر كان لوغو تلاقلا ينو صعود مدو كدو افر سنة تا او لوغو هرمرينا يو دات كالرميجا يكونول gudaha dalka Soomaaliya wili waxa daawanaysan daawadayaal barnaamijka dirada shabeel maskax lagu dadaliyo ilaan karasho wama buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi wama madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kororka ku yimid tirada dadka Soomaaliyeed ay tahay mid aad u soo kordheysa xilliyadan dambe hadalkaan ayaa waxa uu ka jeeday shir heer caalami ah oo horumarinta dadweynaha ee ka furmay magaalada Nairobi dalkaasi Kenya si kororka muuqda uu ku yimid tirada dadka Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kororkaasi siiba kan dhalinyarada looga faa'iideysan karo xasiloonida siyaasadeed iyo fursadaha loo siman yahay si uu yiri in bulshada sare loogu qaado dhanka horumarka hadal dhinacyo badan taabanaysa uu kulankaasi ka jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu aad u bogaadiyay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka amniga iyo siyaasadda ay ka qaataan dhalinyarada Soomaaliyeed Your Excellency President Uhuru and First Lady Your Excellencies Presidents, head of states and governments. Mudane madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo marwada koobaad heebaliyasha boqortooyinka madaxda dalalka iyo dawladaha martida sharaf leh mudaneyaal iyo marwooyin waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin kaga qudbeeyo munaasabadan muhiimka ah ee 22 guurada shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka oo ka dhacay Nairobi waad ku mahadsantahay madaxweyne Uhuru soo dhaweyntaada diiran iyo marti soorkaaga aad u sameysay aniga iyo wafdiga ila socda for your warm reception and hospitality according to me and my delegation I recognize waxaan garowsanahay isla markaana dhamaan qabanqaabiyaasha uga mahadcelinaya dadaalkooda iyo sida ay ugu guuleysteen inay dhamaanteen ugu kulmiyaan ka qaybgalka shirkan qiimaha leh si loo qiimeeyo halka aan maanta taaganahay iyo halka aan u baahanahay inaan gaadhno si aan u xaqiijino ballamihii aan galnay ee ku aadanaa sare u qaadida xuquuqda badqabka iyo horumarka gabdhaheena iyo haweenkeena qiimaha badan I'm absolutely convinced that girls and women must be supported to play waxaan si buuxda ugu qanacsanahay in ay waajib tahay in la taageero gabdhaha iyo haweenka si ay door buuxda uga qaataan horumarka bulshadooda ugana dhigaan kuwa dhab ahaan hor usocod ah barwaaqaysan oo waara gabdhaha iyo haweenku waa saaxiibo qoys iyo muwaadiniin qof kasta oo aadana ah ka faa'iido waxqabadkooda sidaasi awgeed in la garab siiyo iyada oo loo marayo sare u qaadida adeegyada dadweynaha sinaanta cadaaladda iyo in la kordhiyo ka qaybgalkooda bulsho iyo doorka siyaasad dejinta waa arrin dowladdeeda ka go'an maanta oo caalamku si xawli ah u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah sida adeegyada dadweynaha waxaa aas-aasi ah inaan aqoonsanno inaanan ku joogin balse dariiq dheer ina sugayo si aan u hirgelinno barnaamijka ICBD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo caalamkan isku xirmay cidna cidla kagama tegi karno waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo iyo fursad u abuuridda dhalinyarada adduunka kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan Afrika sidaasi awgeed waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqeyno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah aas-aasi ahaan iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada kaliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sanadda 2030 Somalia has a young
سومالیا و حالی ده هدیت وین دایر آکرر کسر دو اسلامر کانه مقالوین که حقوق سوگلیا مرکلا تحر عیو قیاست ترکاب کی ده وینو اسناد دی لبکونی آفریو تمن لجسمی سومالیا ده وینه نکو دواد و او صدح کی برمی مدل لباتن سنا گوده هدا و آهن تیو به حیصی کن سجال بقول تدباتن یشان ایلا ایلا بکونی آفریو تمن تن وحاء کبیریا ایلا لب میلیون آکرب چوگا و عالم که کوچیکترن، مرکز تحساب تو وحنا کدرنا، قربچوک تو سومالیه، محايله، وحیدور وین که قاتین تاجر دا قویسیس کوده، بلشدو ده یه دل کوده، مرکی ایچرین عقب دهی وجو آرکا، الله هد دنده دور وین ایه که ایاران، گی دیگه آن وچیرنو، گاری تن که هر مرکه واره. brings opportunities and challenges for Somalia, and 70% of our population. قرار کرد وینه ای سومالیا و حاوطا فرسدیه سعی عقب دیه سه مدام تطباتم بقول کیبا دوینه او دهان کیریه صدم و حا سومالیا کتر تعقب دب آ و لحیر ارتب حنت فرسده ای ادیگر دوینه سداسی آی تهی و حنگر وسن های باهید لاقبو این سیدک دیگه لات هجرو دلیل یاره دینا سی قرار کرد وینه آن وفای دیسنو دنک حسلونی ده ی ابرد فرصت لوسی می‌یهای سیداسی سلام می‌ده دولت دنوا حاکی آن کل چوبی لحین و شقی نیست سیدی لوا حقیقی لحه دیو هاین تردن کدکالها سی آن اکوردن کفایدی سیگ قیرات کجده اونا کوب عینو دکالها انت اوسعدو جدال که آن کدومی ندین عفیس که سی این نوع صورت گشرو هلیتان کمال گلین تهیاده عالمی گه امالیه ده تاسی اوکی نیست. این اندر درگیر نمال گشیگ ادیگید دادوینه. گرهان وحبرشده، حرفده ها، عافیمات که یک کابیاش دقالها، و باهی دک دک اهل قبو. دولت سومالیا و حاصل دبا وجو آن، این ایفاس ولی تحدی گزود امور را عدل که. این انکیار نشان یا لباتم بقول کیوا سند یا لبکون یا صدون یه دو اولو مر یه تو بریده یه شقالی سینتا کن املیس او دراده کرا ده هر کی دو سر ریو ای دیمشد هویوین که سومالیا و امید مروگله او را تبان کر ریبتا هویوین که ایه قویسس که دولت دینو و حایسی ادگو گه هول گشین حل که دیباتدن کدر تا قرشه هرمرین تا قرن که و حانا نگو گو آنین قرشه سر رعنو آنگاه او تاجر که هی نصحی بدن نقلی که و حسیب بوده او آقون صنعی، این هلیتان که هوی عافیمات قطع، جبر و حبرتی، ای ادیگی عافیمات او بهید و دکتش وابیه، ای کدیگان تهیب و شو نعکسن و بر واقعیسن، حدود کچین سیگ کوسلیسن، سومالی او کدم بی، سیکد و نصور کلاجه هایستو، هوین ک سومالیه. و قوة صدب أهلوك عليهاي لو احترامو لو نقدريو إيادا أو لو أركوض بحاكي البحنمة دينا إيا چريتان كينا واللفدا وارتبولش دينا إيا چريتان كينا دادنمو حد قدوبكا كدنك أهقب دهينا إيا هوين كينو واشرع در رأي فالحما أن دولد دينو سننا باوغدو قادنينين سیداسی آقای تهی و حنگروسان هاین شروع دو کلیه آنی مرکز شکو فلنین وحک قبشده ارنتن سیداسی آقای دولت دینو و حای شرکه کل دوون کلا شقی نیسا ایرگرین تو وحبر شقیه تو برکو سابسن دم بینی مده یه وحیال ده بلشه حدیث بکشی سیگ کوسلایسن تاسی آلوگو گلیه های این دمان دکو فهمن این تا آنکه هولن نهای دمان داده لده آن وچرنو سیدی آم مستقبل و نکسن وجو آبوري لحین قبله هن نه ایه هون که هن و اینه ی نگه جو آن تهای این آن حوصله نه اسکاش یاد هن سی آن وجو گرمان ارمها خورمرنده اهمیت ده اینوله این نگو عمر اینه اس ویدارسیگ آقان تا اس دافسیگ قفرد ده یا کالمین تدن کد قاله ای دلال که هن آو کله آ کواسی آو که هولن گی دیگه دیوسو کبشده دقاله آو آه ارن عقب دیده ودتا بل سمیر دل گفته‌گفته‌ی سومالی و حیسی و دی دانتانی سی چوکتاه و شقیسو، این عافیمات که یه بدقفل گفته‌ی ده، یه هوین که دم مدنان گر اهلگوسیو، گیدیگ هرمار که قرن، گفته‌ها یه هوین ک سومالیه، و کدومات کلا بربول سده، منتشر قرن گولیسان کره،
iyada oo kala bar muwaadiniintiisii ugu wax soo saarka badnaa la hakraday, laga gaabiyey ama la takooray. Sidaasi darteed, taageerada gabdhaheenna iyo haweenkeennu waaba qorshaha horumarinta Soomaaliya, waana mid wanaagsan. Mahadsanidiin dhammaantiin. Wagaagee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Udaan daawadayaal, intaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale ayaa TV-ga Shabeelle aad ka daawataa hadii uu barnaamijkan ku dhaafo. Waxaad ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijkeena. Thank you.